munaasabada xilka kula kala wareegeen ururka qareenada Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda badiba qareenada Somaliland iyo waliba mudan kale oo munaasabadaasi lagu casuumay. Ugu horreyn kaas waxaa ka hadlay gudidii qabanqaabada munaasabadaasi iyo waliba gudidii hore ee xilka wareejinaysay iyo qaar ka mid ah gudida qareenada Somaliland waxaana ka mid ah hadalladoodii waxaan ahayn nixnin iyo inaan guruujam sharaxna la mushaqeyn marka iyo hablin waxa ka soo nasniin abd shakuur oo ay runtii noogu shaqada badan runtii mahad gaaran ugu naqaayo in sida ay nolol shaqaysaa oo shabadankeedu qabatay oo mahadsayin marka saxaad waxaan mahad caliyo gudoomiye hore ururka qareenada maxamed maxamuud xaashi timo oo garabkayga fadhiya gudoomiyuhu si uu ugu hagar baxo qabsoomida doorashada wuxuuna magacaabay dheedkii ay lahayd bishii labaad bishii koobaadkii labadeedii waxaan anaguna ma naan taaramka dheeraysanay ku gaarsiinay inaan ku bishii saxaad ku qabanay awalkeedii tobankeedii waxaan uga mahad celinaa gudoomiyuhu inuu hortay si hagarlaan loogu wareejiyay shaqadii socotay iyo processkii hawshii xafiiskoon ku shaqaysanayna waxa kale oo uga mahad celinaa inuu toddobada cisho u dambeeyay waliba gudoomiyuhu gaaray inuu loo igmado xilkiisa si aan ugu dabaqno in hawlahaas oo dhan aad u mahadsan yahay iyo maalin xusid mudan mar haddii xil wareejintiina aanu goob joognahay waxaan wareejinay dhamaan wixii aanu ku shaqaynay intaas oo intii aanu magacaawnayn oo muddo 3 bilood gaaraysa waxaan wareejinaynaa dhamaan maxaa la yiraahdaa wixii dokumenti ahayn kaydinay waxaan wareejinaynaa shaabadii aan ku shaqaynaynay oo maanta dheedkeedu ku eegyahay waxaan leenahay maamulka cusub waxaan leenahay maamulka cusub xilka leeni dhiibay allah inii fududeeyo kuwii hore ee xilka hayeen إن واتكم عادتين سيدا ونأكسر دوسو قارسيسين حان آدو قحو محاي ما أنتي وقدن بيسا هوشيها كوشري نقر يقان الله حراي ويساقي شرعي ومدو قدو دي حتى نالقو قصبي إنو سيايدي لدحل دريال القريكو بحيو كريقانا بدون باشاقادا يسكا عسلي فاق بدن بايرو واردنا محاس كا عسلو ويدينو وانو دادك دانو لباحو قطاقنو قايلا دا يدرو وادانا حقانو قطاقنا بانر ماشا نمي وحال لقو ريشي حفيس دين لقو ليهي أو كروينكي حفيسكا لو هايستو شقالي حفيز كهو يان هايستو لعجن نقوله وعن نقولش العجن شن كوني something ودينا جاتوا عن علي إن شقالي مركبة محكمة دي تقال قال صوت عوي حاجة ما معي تجي نوع واحد كده دي جوري جواكن يقف تاجي هاي أنا لا خرجت ترشان قال له حاضر ده وسكا واحد وقشوش أدو سيادة تمحن نقطين ولا تطبعلنا لعكتنا ما بحناي دتكينا وان حفيز كنا دبانو بسمه ما تعرف لكن أنا ديني جمهوري كنيه هديش غارات هاي هدي حفيز تاعي هدي قلب تايبا ومت صولي لاد هاي وان دين هاي وعكنا وريتشني كاش لان صدق كوني شاب غلط ولا سير تجلي إنه نوقف صوم سيرينها سماد إنه نوقف صوم تدور رشاء ساعة في ما قبص والعضي إن أي ناس وتجلي شاء إنه الحكي ما نتعرفه كل ولينا وحلاها يجدد قم قابضة لها يتكتب سياسية هول في عمل قبتين تاريخي نجلي دونتا كود كده بيانا شرب كده يندونا agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa si rasmi ah xilka ugu kala wareejiyay gudidii hore ee qareenada Somaliland iyo waliba gudida cusub qareennada Somaliland cid ka horeysay oo tilaaha professor Boon iska casilay aan horta ma arag marka saxafiyiinta imka saxaafada inaag taagan in hor taagan way garanayaan imka Ibrahim oo ila socdo waka adeerkay Xasan Siciid waa lagu dhibay halka maxkamada horteeda كاميرا ده اللي جت تشوفين شري، وحول بول جسمي، صحافة على كيسان، ده صومي مرين، وبحلو جمسو دوين يود ده كارب العص، كاميرا ده من فرح بدل ما توحي نهور يعلن، إلى شري كمان ده الكاميرا كن كسر قوة رصناع يعني، ده صبر، صومرين، ومركز تقف كإكسكتيف باور كحياة، إن وبلا ده يعد بالآدنك، إن لو قط حرارة وده، أنا ما قرأنا ده حلقة إنه سبالنا كده جنات شرنو. تشنول معها لكن قضبك عجيبك وحوي ظاهر واكن انت صوت شروان ونكو مغرانيسا يا نصرينيو ونكو ولا هادلاي marka ay dib dareemaan in durba saxaafadu yaacaan gariiqaanadu ama qareenadu laga wanaagsan